mid ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolka Mudugna waxa uu ka digay dagaalka soo cusboonaada magaalada Dhuusamareeb oo hadda ay ka arimayaan maamulka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna wal Jamaac. Wariyaheena Cabdicasiis Cabdullaahi Riyal ayaa warkan Muqdisho inoo soo diray. Xildhibaanad Maryan Maxamed Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday beelaha ku dagaalamaya qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Galmudugga in dagaalka ay joojiyaan xilli loo baahan yahay in gurmad bini'aadnimo la gaarsiiyo qaar ka mid ah dadkii saameynta xooggan ay ku yeelatay abaartii muddooyinkii ugu dambeeyayba ka taagnayd qaybo ka mid ah deegaanadaasi. Xildhibaanad Maryan waxay carrabowday in deegaanka Dhuusamareeb dagaalada ka dhacay ay ku dagaalameen beelo walaalaha loona baahan yahay in xiisada la joojiyo si horumar looga sameeyo dhanka gargaarka bini'aadnimada iyo qaabkii dadkaasi loogu gurman lahaa. Abaarta mid shalay idahaad bilaabatay ma ahan, annaga maalintii nala soo dooranayay abaartu way bilaabatay oo waxay November iyo December labadaasba abaartu way jirto, xoolaha ayaa dhammaanaya, waana ka warqabnay. Taasna waxay ahayd muxuu annagoo joogno ayaan meeshayna ka shaqaynayna oo ma jiifin. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheegno muxuu ahaa especially waxa meesha ku dhammaanaya waxay tahay caruurta iyo haweenka, dhimashada ayagaa ugu badan, nafaqa darrada ayagay ku dhacaysaa. Markuu abaar timaado waxaa imaanayo nafaqa darro iyo shuban, taasoo keenaya cudurka ayay u dhammaanayaan. Waxa u nugulna waxay tahay waa caruurta iyo haweenka. Taas annagoo ka duuleyno ayaa waxaan sameynay dadaallo badan. Waxaa jiraan dadaalladaas aan waxaan tagnay guddiga abaaraha, waa la xisaabtanay meeshay wax maraayaan. Weli waxaa jiro dad aan la gaarin oo muxuu ahaa u dhexeeyo oo annaga aan kala doodnay oon ku tagnay guddiga abaaraha, oo waa meelaha maxay xeebaha lama gaari karo. Waxaa kaloo jiro dadka tuulooyinka ku teegsan muxuu ahaa jiriiban oo kale, waxaa waaye Puntland ma jiraan, Galmudugna ma jiraan, dhexday ku baabeen. Waa tuulooyinka ugu dhibka badan oo aanan intana muxuu ahaa waxba ka helin xaggana wax ka helin. Dagaalka muddooyinkii ugu dambeeyay ka taagnaay deegaanka Dhuusamareeb ayaa wuxuu ku soo beegmayay xilli dadku aysan qaxi karin oo ay saameyn xooggan ku yeelatay abaarta aafaysay meelo badan oo ka tirsan deegaanada Galmudug. Waxaan ka codsanaa Dhuusamareeb dagaalka ka jira anoo ka faa'iidaysanay in dagaalka wiil baa ku dhinta oo wiil kuma dhasho, walaalayaal dagaalkaasi la joojiyo. Anigoo ka faa'iidaysanay odayaashan waxaan faray dagaalkaas inay muxuu ahaa damiyaan dadka dhimanaya, waa dadkeen inaa dagaalkaas ay muxuu ahaa mar mar dambe uusan Galmudug ka soo. Cabdicasiis Cabdullaahi Maxamed, Cabdicasiis Riile, Somali Cable, Muqdisho.